جدوها وزاردة هرمارينتا عافيمات كي يقبل كاتوك ديرا دكتر عبد عسيس ايا كرمير يوين دين دين كتاقي عسبتال كوين امقالة برعوه او اي كسو عطو شقادة باحد لي عسبتال كوين امقالة برعوه وقبتو برشادة كتاقن مقالة برعوه اي حارنتا قبل كاتوك ديرا وحانا هل كاسي كسو دوي ايا قاسمها قود عسبتال كوين امقالة برعوه isagoo naaga simaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco uu tusay goobaha kala duwan ee la dhigo dadka bukaanka ah ugu horeenba wax warbaahinta la hadlay isla markaana shaqada baaxadda leh ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco uu qabto ku amaanay mid ka mid ah dadka loogu shaqeeyo isbitaalka weyn ee magaalada Burco aad iyo aad baan soo dhaweynayaa haday tahay dhalinyarta haday tahay dadka waaweyn haday tahay in caruurta intaba si wanaagsan baa loogu shaqeeyaa habsamiya dadka dacaad iyo propagandada wada waxaan leeyahay arurto tugriga iyo toobiya meel kale geeynaya in dacaadeeyaan ma aha dhaqaatiirta qaranka waa meel ka dhac waa waxaan la dulqaadan karin dadkaas si wanaagsan boo sharaf laan loogu shaqeeyaa si sharaf laan loogu shaqeeyaa waxaan ku dhig dowo tayar la la siya dhaqaatiir jaban oo wacan oo khibrad laba loo shaqeeyso oo muwaadinina agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Abdirahmaan Axmed Maxamed oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay isduuha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer isaguna فافاهين كبيرية شقادة اسبتال كوين مغالا دا برعو قبطو اسبتال كوحان اكسونا انو كميد يهي اسبتال دا اقوى وين وضن كا ورم كميد يهي اسبتال واقب كيسا عاف مادو دميسترين يهي لخاتير تونا اي او دميسترين يهين دمان تخوصيد كردون لنا انو كاول كلان ان اسبتال كو سيكو دو حكو كوبين يهي ان الا لحيو طبان ديبارمنتي اما قيبوت او وضمت كستابا وفاكشنالو شقينا يهي in hadda wax ka taabano waxa ka mid ah qaybta surgery-ga ama qalliimada guud kaas ay noo joogan dhaqaatiirta qusle qalliimada guuda in oo Soomaaliya janibay isku jirta waxa kale oo in sagna shaqeynaya qaybta in gynecology obska ama in hooyada iyo dhalmada kaas ay noo joogan dhaqaatiirta quskooda leh oo janib iyo Soomaali labadaba oo taqaska ku taqusay xanuunadaas ku dhaca hooyada waxa kale oo jira qaybta hoos imaanaysa waa qaybtii caruurta yare ku dhalata in waqtigii sidkeed uu la dhameystirin quraaladii lagu korindhinayay oo inoo yaalna 12 qaybtii waxay noo joogtay tagna dialysis-ka ama dhaqida kelyaha kaas oo inoo yaalan ilaa 6 mashiin oo shaqeynaya oo maalintii loo dhaqo 18 bukaan isku dardarna ilaa 26 bukaan hadda loogu shaqeeyo xariga laga jaray waa qaybtii dhaawacyada ama trauma center-kii wayadna qof kasta soo dhaawacmaada lagu baxnaarinayay waxa kale oo yadna inoo shaqeynaysa qaybtii in wadnaha oo dhaqaatiirtii taaquskii ay joogan oo dhamaan qalabkiisii u dhameystiran yahay haday ahaato ECG-ga ee koga computer loo yaqaan wadnaha lagu baaro waxa joogay soo kala qaybtii ICU-ga yeedna inoo diyaar ah oo dhismihii iyo qalabkiisii bay noo diyaar yahay insha Allah aan rajaynayna dhaqtarkii taaquska xanuunada gurmadka degdega aan ama ICU-ga ku taqoosay inoo iman doona insha Allah intaas aan sugayna bisha kooda biidna Allah aan furi doono waxa kale oo jira department-iga radiology-ga ama qaybta sawirada taasi oo haysano dhamaan sawirada in caafimaadka la isticmaalo dhan ay ugu horeeyso mashiinkii CT scan-ka oo awal meel ka loo tagi jiray muddadii dambeysay baa isbitaalka inoo yaalay isduuha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo kormeerkaasi ka dib isaguna warbaahinta la hadlay ayaa ku amaanay shaqadan wacan ee bulshada ay u qabtaan dhaqaatiirta kala duwan ee ka howlgala isbitaalka weyn ee magaalada Burco kormeer iyo indhayndhayn iyo qaabka uu isbitaalku u shaqeynayo ku imid halka kan aniga oo doonaya inaan u kurgalo adeega uu isbitaalkani u hayo bulshada weyn ee ballaaran ee ku dhaqan gobolka Togdheer waxaan jeclaystay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo adeega ballaaran ee uu bulshada u hayo ugu horeen hadaan ka hadlo ahmiyadda weyn ee isbitaalkani u leeyahay gobolka Togdheer iyo degmada Burco waa ahmiyadda runtii aynaan soo koobi karin waxa ka shaqeeya dhalinyaro dhaqaatiir iyo aqoonyahan badan oo gaaraya tiradoodu 500 500na waxay maalin walba u soo shaqo tagaan isbitaalkan wuxuu isbitaalkani adeeg ballaadhan u hayaa bulshada ballaadhan ee gobolka ku dhaqan waxa maalin walba halkan lagu daweeyaa oo lagu eega hooyo iyo dhalaan waliba dadka u shaqeeya waa dadka danyarta ah ee aan oran karno waxaanay lahayn awood ay ku tagaan isbitaalada waaweyn ee bareefadada ah iyo kuwa ka fogfog ee ay dadka markaa waxa haystaa u ingeer garaysan karaan baabuur
أيان لا عبد الله CBATV مقالة برعو. ما شاء الله سودة وهذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121